wariye abdullahi kulmiyo oo dowladda soomaaliya uu xirnaa muddo 4 maalin ah ayaa dib waxa uu helay xurriyadiisa warbixinta warkan waxa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga ismaaciil aadan bariise wariye abdullahi kulmiyo muddo 4 maalin ah uu xirnaa hay'adda nabad sugidda qaranka soomaaliya oo xurriyadiisa dib u helay ayaa wareysi gaar ah uu siiyay telefishinka soomaali cable kaga hadlay qaabkii uu u dhaayay xirigiisa iyo waxyaabihii uu sababsaday isagoona sheegay in gurigiisa ay kala baxeen ciidanka nabadsugidda iyo weliba ilaalada ra-iisul wasaare Roble. Waa kartay maadaama markii lagu xiray guriga lagu soo jabiyey aanan sharci ahaan loo marin gargaaris sida dad badan. Su'aashaas ku jira ku leeyahay oo aan ku sheegay xataa ballanta inay ka baxeen oo ballanta ay la galeen raadiyo kulmiye madaxdeeda ugu sarreysa ay ka baxeen nabadsugidda oo ahayd ballanta in aan berrito sabaxayso ee macna ay ka baxeen. In guriga la igu soo jabshay intaasoo dhan waa ay diideen dowladdu inay ka hadasho. Waa kartay maadaama xariggaaga aan sifo sharci aha loo marin lagugu xadgudbiyo xadgudub lagu sameeyey sida dad badan ay qabaan anigaaba qaba xadgudub lagu sameeyey say qabaan maxay tahay xadgudub baa laigu sameeyey anaa kulahay. Waa kartay maadaama lagu sameeyey oo sifo sharci dara ah loo marin xariggaaga badan iyo sabab la igu soo diinayay iyo in ay arrintii iga dambeysteen iyo in laakiin waxay ii sheegeen in aan xor ahay noloshayda. Waa kartay maxaa kugu dhashay marka adigoo dambi aan lahayn gurigaaga? Wax badan ay ugu dhashay lagu soo weeraro, haddana wax lagugu sii deynaa aan lagu sheegin. Wax badan ay ugu dhashay, waxay ugu dhashay in dowladdu waxay rabtay fali karto. Wariye Cabdullaahi Kulmiye ayaa sidoo kale sheegay in xariggiisii aan hab sharci ah loo marin isla markaana xadgudub lagu sameeyey iyo ciidamada ka tirsan xafiiska aniga iyo caruurteedu meesha barandada wada taageen oo caruurta ay wada hooyeen aniga isku kay wada duubeen ayay noo soo galeen. Waa ay hubeysanayeen qolada dhar cadda ah ayaa gudaha ii soo gashoo hubeysan oo bastoordahooda wataan. Markaas aniga la fiiguma baqan, waxaan u baqay ciyaalka iyo shoog iyo guriga iyo xilliga la ii yimid iyo raggii aan ballanay oo aan ku ballanay waaga hadduu guriyaasato iyo qaabka ay igula dhaqmeen. Waxaan weydiiyey sababta, waxay yidhaahdeen annagaa ku rabno, waa lagu rabaa xafiiska nabadsugidda lagaa rabaa. Mar aan wax diidi karna ma ahayn mar gurigiga gudaha loogu jiray ahayd, markaa ku qasbanaaday inaan raaco. Waa kartay xilligaasi marka waxay kuu sheegeen qolada marka hore been bay ii sheegeen oo waxay dhaheen baaritaan wadnaa iyo sidaan ku qabsan, laakiin markay kuu soo jabshay waxay ii sheegeen in layga rabo xafiiska nabadsugidda qaranka. Gaarigii wateen yar, gaarigii isaareen, gaariga markay isaarayeen waxaa hareeraha ka jooga ciidanka ra-iisul wasaare Roble. Waan ku celinaya. Saddexda sano iyo barkii ay dalka xukumaysay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa sii xoogaystay xarigii iyo cabrinta loo geystay wariyaasha Soomaaliyeed, waxaana arrinkaasi ku cambaareysay dowladda hay-adaha u dooda xorriyadda hadalka. Soomaalida Bariise, telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.